daawadayaal qaybtan waa qayb saddexaad wararkii uu caalay dhinaca dunyada horfadhi media fari kama qodna wararka daawadayaasheena qiimaha leh waa 13 bisha waa qayb saddexaad qaybtan waa 2020 waa mar kale iyo wararkii uu caalay dhinaca dunyada aan ku bilaabo daawadayaal ana ugu horeysii ugu dambeyna waxaa la isku raacay in 9,700,000 oo foosto oo shidaalka ceyriin ah la gooyo maalintii marka la gaaro bisha May wixii loo gaaro bisha May ilaa iyo bisha June laba bilood ay socod doonto heshiiskaasu kadib markii dalalka OPEC Plus la yiraahdo ay arrintaasi gaareen. Dalalka OPEC Plus loo yaqaano waxa ay arrintan ay gaareen kadib markii dagaal culus oo dhinaca suuqa iyo saliidda uu dhexmaray dalalka la yiraahdo Saudi Arabia iyo dalka la yiraahdo dalkaasi Russia. Ugu dambeyntiina heshiisyo markaasi mid ku taaga oo marba markaasi iyo ficil ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku dhawaaqeen labada dhinac in ay heshiiskaasi uu noqday kama dambeys kadib markii la soo qanciyay dalka Mexico oo asaguna cara ku maqnaa. Ugu dambeyna dalalka OPEC Plus la isku yiraahdo OPEC iyo Plus ay markaasi go'aan ka gaareen sida uu sheegay wasiirka tabarta ee dalka Saudi Arabia Abdulaziz bin Salman bin Abdulaziz bin Abdulaziz oo la hadlay wakaaladda wararka Bloomberg ee dalka Mareykanka waxa uu yiri waxa aanu ku faraxsanahay ayuu yiri sidan waxaana anigu ahay hadda mid markaasii farxad dhaaftay ugu dambeyn in heshiis la gaaray madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sutida u hayay dalalkaasi uu ka mid yahay Saudi Arabia iyagoo asoo ku cagajulaynaya inuu saarayo cunaq waatayno hadii la dejin waayo xasilinta suuqa saliida ayaa burburay gabi ahaanba kadib markii dalka Saudiga uu qaatay dagaal ka dhana dalka Russia suuqa caalamkan uu ku fatahiyay saliida ugu badnayd abid ee hal mar soo saaro laakiin Russia ayaa la sheegay in aysan dhaqaale ahaan dhibaato weyn u gaarin marka la eego tagaaday Saudi Arabia maadaama Russia ay haysato ilo dhaqaale oo ay ka mid tahay hubka daran ee dunida ku faafiso iyo waliba daraha siyaasadeed ee dunida ay ka geysato sida dagaalada ay horiso oo ay lacag sameeyso iyo waliba hay'ado calaamasho shaqsiyaal oo shaqeeya halkaan nagala socotaan waa wararka calaamada dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxa uu markii ugu horeysay ka sheekeyay wixii la markiyay sidoo kale wuxuu ka sheekeyay sida loola dhaqmay inta isbitaalka ku jiray isagoo uu ka muuqday isbeddel weyn oo dhinaca caafimaadka ayuu Mr. Johnson waxa uu markii ugu horeysay u mahadceliyay shaqaalaha hay'ad the NHS National Health Service waayada adeega caafimaadka dalka Britain oo ku timaamay in shaqada ay qabteen ay tahay shaqo yaab leh Mr. Johnson ayaa si toos ah u hadlay isagoo markaasi tahay dadkii caawiyay sida weyn u caawiyay shan iyo katan jirkan waxa uu yaalay cusbitaalka St Thomas ee bartamaha magaalada London iyadoo la dhigay halkaasii xadii hore wuxuuna ku jiray muddo ugu yaraan 5 maalmood kadib markii uu darsaday oo xanuunka uu ka soo daray haatan waxa uu ku qaatay 3 maahabeen qaybta xaaladda markaasii daran ee dadka markaasii xaaladda daran lagu la tacaamulo balse waxa uu ku sheegay in waxa uu isbitaalka ku soo arkay tahay wuxuu ku soo cunra qaatay wuxuu yiri waxa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ayuu yiri xubno u tahay oo ilaa 6 oo sheegay in ay aad iyo aad u caawiyeen laakiin wuxuu si gaar ah u xusay 2 qof oo labaduba soo galooti ah oo midna uu ku sheegay magaciisa Jenny oo ka yimid dalka Switzerland minna uu yiri magaciisa waxa la dhahaa Luis oo wuxuu ka soo jeeday dalka Portugal labaduba waa soo galooti isla markaana 48 saacadood ayay waxay taagnaayeen sariirtayda labadeeda dhinac ayuu yiri ayagoo markaasi heegan caawimada iyagu jiray ayuu yiri labada qof ee kalkaaliyooyinka wuxuu yiri ma qiyaasi karo sida aan ugu mahadcelin karo dadkaasi waxa aan la yaabanahay ayuu yiri shaqada ay qabteen iyo khatarta ay qaateen inta ay leegtahay isagoo sheegay in qaranka dhan ay tahay inuu u duceeyo kuna faano hay'adda NHS wuxuu yiri NHS shaqada ay qabato waa mid aan la dhacsanahay ku qanacsanahay waana mid muujinaysa ayuu yiri in ay awoodeynayso jacaylka iyo waliba isku kalsoonida ay dalkan u qabaan taasoo ah mas'uuliyad baahsan ayuu yiri oo ay dalkan doonayaan inay ku badbaadiyaan ayaguna ay kaga taqlusaan xanuunkan faafaya Mr. Johnson ayaa lagu taliyay inuu san ku noqonin shaqada si degdeg ah waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu nasto isla markaana uu tago hoygiisa uu degan yahay Chequers waxaana la sheegay in halkaas uu ku qaado doono nasiino tan iyo inta ay fasaxayaan dhakhaatiirta ayaa sheegay in hoyga Chequers uu ku qaado doono muddo laga yaabo inay bil noqoto dalkan waxaa sii wadi doona xogaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Dominic Raab wasaaraha ayaa laga codsaday inuu dawladda howlaha dadka galiyo dhanka kale wasiirka caafimaadka ee dalka Britain xogaha caafimaadka dalka Britain Matt ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in ra'iisul wasaaraha cusbitaalka laga soo saaray gobadha saaxiibka uu leeyahay u doonan dhe ra'iisul wasaaraha dalka Britain Kerry Simons ayaa waxa iyaduna ay sheegtay in ay san garanayeen erayo ay ugu mahadceliso dadka
u soo duciyay kuwa isgarab taagay iyo kuwa markaas hadalada iyo fariimaha wanaagsan u soo diray iyo sheegtay ayadoo sheegtay in toddobaadkii hore uu ahaa toddobaad madow aysan garanayn mustaqbalka sidoo noqon doono xaqiiqatan laakiin haatan ay sheegtay in ay arrintu kala dabacday gabadhan ayaa iyadana waxa ay ku xakamaysan tahay goobta ay degan tahay iyada oo xaalkeeda lagula tacaalayo kadib markii laga shakiyay in xanuunka haysa karto waxayna leedahay uur 7 bilood oo la filayo markaas in ay dhasho 2 bilood kadib halka naga socdaan dawadeed oo arkay walaal dhinaca dunida caalamka dhan gaanka gaar dhinaca dhan dawadeed ee dalka Turkiga ayaa wasiirkiisi arrimaha gudaha ninkii sida weyn dalkaasi caanka uga noqday waa wasiirka arrimaha gudaha Suleiman Soylo oo ku caangaroobay la dagaalankii kooxdi loor jiray ama dhaqdhaqaaqa feto ee laga mamnuucay dalkaasi kuwaas oo loo nisbeeyay inay ka dameeyeen weerarkii 15-kii bishii July ee sanadkii 2016-kii ninkii cagta mariyay waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii xididda siibay isla markaana qaybaha kala duwan ee ilaahayeen ee kamid ahaa qareenno kamid ahaa dhaqaatiir macallimiin iskuulo ganacsato qadiyo maxkamadeed iyo saraakiil boolis iyo militariba ninkii baabiyay wey kaasoo la sheegay shaqada uu qabtay inay la yaab noqotay ayaa iscasilay iscasiladiisa ayaa waxaa la seelaga dareemay oo si gaar ah wasiir iscasilay inaysan wax weyn ahayn baad dad badan u yaqaanaan laakiin dalka Turkiga ninkan wuxuu ka noqday markaasi haliyay waxaana hal mar uu hinis qabsaday qaranka oo dhan kadib markii uu si aan la filaynin uu warqada istiqaaladiisa uu madaxweynaha dalkaasi ugu gudbiyay Suleiman Soylo Mr. Soylo waxa uu sheegay in uu ka xumaaday in uu joojin kari waayay dad gaaraya 250,000 oo qof oo jabiyay qaraarka dhinaca isku soo markaasi bandowga kuwaasoo ku soo yaacay suuqyada ay ka mid yihiin meelaha cuntooyinka laga gato iyo waliba waxa la yiri meelaha laga gato rootida ee furnooyinka taasoo ay daraadeed madama aan joojin kari waayay buuri aan ku fashilmay inaan dadkaasi xaq xakameeyo waan iscasilayaa yuri 250,000 qof inay jabiyaan buuri oo dalka oo dhan waayay dalka 83 million oo qof ka kooban ayuu yuri taasi waxay ugu noqotay ayuu yuri mas'uuliyad dar uuna iscasilay laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku gacan saaray isla markaana wuxuu sheegay inuu jagada si haysto waan diiday ayaa lagu yiri war qoraal oo soo saaray iscasiladaada waxa tahay laf dhabarka dalkan isla markaana waxa tahay ninkii dalkan badbaadiyay kana daba tagay dadkii dambilayaasha ahaa qarankana ka dhigay mid maanta u taagan yahay taagan iyo inuu waliba aan kaaga hayno mahad ballaaran ayaa lagu wariyay warqada diidmada ay madaxweynuhu u diray Mr. Suleiman Suleiman waxa lagu amar lagu siiyay inuu shaqadiisa sii wato isla markaana qaranku uu u baahan yahay dhanka kalena baraha bulshada ee dalka oo dhan ayaa isqabsaday qeylo ayagoo dadku ay soo saareen markaasi halku dhigiyo waaweyn ay ku amaadayaan Mr. Suleiman taasoo ay ka mid ahaayeen soo noqo Suleiman hatagin Suleiman iyo waliba soo celi Suleiman oo madaxweynaha la jeedeen waxaana dhamaantood la sheegay in markaasi arintaasi ay fushay ninkan ayaa waxa uu sheegay uusan doonayn inuu mas'uuliyadda ka been sheego maadaama mas'uuliyadda asaga saaran ee ahayd hirgelinta ayuu yiri arinta in uu yaraado dhimasho iyo dhaawac dadkiisa gaadha oo xanuun ah in isaga mas'uuliyadda ahayd balse la maqli diiday si adaradeedna uu rabo inuu tago dadka ayaa canaan aad u fara badan u diraya dadka diiday inay awaamiirta qaataan dalka Turkiga waxaad ogeydeen in ay dhibaato weyn u ka badbaaday sanadkii 2016-kii kadib markii weerar culus ay kusoo qaadeen kooxo militariga ka tirsan kuwaas oo doonayay in FKMB afka ciidda ugu daraan dalkaasi madaxweynaha dalkaasna lagu qaarajiyo hotel uu ku sugnaa oo fasax ugu jiray taasoo markii dambe asagana farac u dhalay markaas kaga badbaaday ayadoo markii dambe ay gabi ahaanba qaranka oo dhan uu guuleystay oo ka badbaaday taariikh madaw oo ku dhici kari lahayd daawadayaal talabka ugu dambeeya ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ku saabsanna waa xawaye iska horimaadkii u dhaxeeyay labadan dal ee iyagana loo kala taag leeyahay ee Pakistan iyo Hindiya ayaa waxaa ka dhacay hub culus iyo artillery aag lagu muransan yahay ee Kashmir gaar ahaan aagga xayiran ee loo yaqaan life of control ama lock loss agaviyo waa aagga kala qaybiya xuduudda aan la isku aqoonsanayn ee labada dal ee ciidamada ugu faraha badan ee dunida ay fadhiyaan ee waa Pakistan iyo Hindiya taliska ciidanka dalkaasi Hindiya afyeen u hadlay Shirir Ram Ambabakar ayaa waxa uu ahna afyeenka ciidanka military police ee deegaankaasi ka hoos ka hawlgala ayaa sheegay in 3 qof ay ku dhinteen wuxuu ku tilmaamay hub culus oo artillery oo ay soo garaacday ciidanka dalka Pakistan kuwaas oo ka kiciyay guryo iyo gobol degan yahay oo ka tirsan qaybta ayuu yiri degmada Kupwara ee gobolka qaybta imaamasho Kashmir wuxuu yiri ismaamulka Kashmir ee Hindiya ayaa la soo weeraray waxaana soo weeraray yuri ciidamada dalkaasi Pakistan oo sawaariikh iyo hubka artillery iyo waliba xulmada fiicda goobta
nagu soo garaacay. Hase yeeshee war qoraal ay soo saareen taliska ciidanka dalkaasi Hindi ee Pakistan ayaa Hindiya ku eedeeyay in ay ugu yihiin kuwa dantaansi ka wada. Waxayna sheegeen in ciidanka dalkaasi Hindiya goobaha ay bartamaystaan mar walba ay tahay goobaha ay degan yihiin ciidanka militaryga Hindiya balse aysan hayn dadkooda. Waxayna sheegeen in ayagu mar walba u turaan dadka labada shacab ee kasta jira. Warka qoraal kale soo saaray ayaa Hindiya lagu eedeeyay in ciidankeedu mar walba ay ku celcelinayaan dantaansi isla markaana ay kharbadayaan xabad joojintii 2003 ugu dambeysay labada dal ee Cusboonaysiiyay kadib markay ay dhiig ku daada dagaal dhiig badan ku daato u dhaxmari gaaray militaryga dalka Pakistan ayaa dhawaan waxaa la sheegay in la gaarsiiyay qalabkii ugu badnaa abid iyadoo sidoo kale la sheegay in xaaladda labada dal ay darsatay saddex dagaal oo labada dal dhaxmaray laba ka mid ah waxay isku dileen gobolkan Kashmir iyadoo labada gobolkan qolob ay qayb haysato qolob walbana sideedaba ay qaybta ka maqan sii sheeganayso hase yeeshee dawladda dalka Hindiya ayaa mar walba waxay ku eedeenaysa Pakistan inay taageero la xadla siiso urur ka dagaalama dalkaasi oo jabhada kuwaas mararka qaarkood gudaha u gala afarismada ciidanka militaryga iyo kuwa booliska ee Hindiya dhagtana dhiga u daraas kar badan kuwaas oo sheegeen inay taageero la xadla ka helaan kooxdaas ayaa iyagu xisaa aaminsan yihiin inay gaar u go'aan kow haday waayaanna laba in ay noqdaan dal ka tirsan dalka Pakistan oo ay u arkaan in ay isku diin isku dad yihiin inta aan ku joojiyo dabada shaqimaale falanqaynta wararka iyo faafinta wararka xaqiina maana.